Siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta xariga ka jiray xafiiska hubinta qalabka dhismaha oo qalabayn lagu sameeyay soo qayb uga qaato tayada dhismayaasha guryaha iyo wadooyinka dalka. Ujeedka hirgelinta xafiiskan ayaa salka ku haysa tayada dhismayaasha dalka iyo hubinta dhammaan waxyaabaha fududeynaya in dhismaha dalkeenna la hagaajiyo si loo helo dhismayaal tayo leh oo u adkeysan kara dabaylaha, roobabka, fatahaadaha iyo dhammaan waxyaabaha burburiya dhismooyinka. Maanta waxaa farxadinu ah inaynu si rasmi ah u daahfurno dalabkii iyo xafiiskii dhowrista tayada dhismaha oo shaqo fiican ka qaban doona. Ujeedadiisuna tahay in lasoo celiyo tayadii dhismuhu uu lahaan jiray, la tijaabiyo, la hubiyo, la jeegareeyo, kadibna ay ama ha noqoto hayweeyada iyo wadooyinka, ha noqoto guryaha, ha noqoto qaybaha kala duwan ee dhismaha, dhammaantii ay sidaa ku hawlgalaan. Wasaaraddu hormuud bay u tahay infrastructure-ka ama dhismaha dalka guud ahaan, hadday guryo tahay iyo hadday tahay wadooyin iyo hadday tahay xafiisyada dowladda iyo goobaha kala duwan oo adkaysiga iyo difaaca. Dhismuhu inuu tayo leeyahay waxa wax ka taraya dabaylihii hadday dhacaan, roobab iyo fatahaada hadday dhacaan, sida waxyaabaha kaloo ay qarax hadduu dhaco gudeeda, inuu u adkaysanayo cadceedda iyo qoraxda u adkaysanayo. Waa arkaynaa dhismayaashii 1919 ka hor la dhisay sida weli adkaysigoodu uu yahay u adag yihiin. Kuwii dambe ka dambeeya waa suurtagal in kuwo badan oo fara badan tayada iyo quality-ga ay leeyihiin, laakiin heerka caalamiga ah tayada dhismaha inaynu maanta daahfurno qalabkii dhammaantii waxyaabaha kala duwan ee dhisma lagu ka kooban yahay, lagu hubinayay tayadooda iyo heerkoodu nooca uu yahay, lagu dhowraayay inaynu haysano. Dowladda Soomaaliya ayaa ku hawlan hagaajinta iyo horumarinta dhismayaasha dalka si loo helo wadooyin iyo dhismayaal casri ah oo qayb ka qaata badqabka bulshada iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka. Maanta waxaan halkan ku soo dhaweynay Ra'iisul Wasaaraha Mahdi Qadar, His Excellency wuxuu noo furayay quality control ama tayo dhowrka, xafiiska tayo dhowrka wasaaradda howlaha guud ayuu noo furayay. Runtii aad bay sharaf noogu tahay in xafiiskaasu la furo. Ra'iisul Wasaaruhu waxaan kaloon tusnay howlihii kale ee wasaaraddu ay runtii ku mashquulsanayd oo uu ka mid yahay xafiiska National Highway Authority-ga ama hay-adda ama wakaaladda jidadka. Waxaan kaloon Ra'iisul Wasaaraha warbixin ku siinay waxa loogu yeero Project Coordination Unit oo wasaaraddu ay hadda samaysay. Siyaasiyaha Ra'iisul Wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo ballan qaaday in dowladdu ay ka shaqaynayso hannaankii xafiiskan loo ballaarin lahaa ayaa shirkadaha dhismaha kula dardaarmay in wasaaradda howlaha guud ay kala shaqeeyaan hirgelinta dhismayaal leh tayo iyo halbeegyo heer caalami ah. Meelaha kale ay tahay inay ka shaqeeyaan ay ka furmaan ugu horeyso dekedda Xamar iyo Airport-ka, waa kala shaqeyn doonaa wasaaradda inay xarumihii muhiimka ahaa ay ku yeeshaan si loo dhaqaajiyo, loo dhiirigeliyo oo ay shaqadu meel kasta uga socoto u taabo gasho. Maanta laga bilaabo waa noo furan yahay xafiiskii qalabkii dhowrista tayada waa haysanaa. Wasaaraddu way ku hawlgelaysaa shacabweynaha Soomaaliyeed iyo shirkadaha dhismaha. Waxaa u soo jeedinaynaa inay wasaaradda kala shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan inaynu dhammaanteen dhowrno tayada dhismaheenna, aynu ku noolaanayno, aynu xafiisyada ka dhigaanayno, aynu bilicda magaaladeenna qaybta weyn ka noqonayno iyo magaalooyinkeennaba iyo dalka guud ahaan. Waa mahadsan tihiin, si rasmi ah ayaa loogu furan yahay xafiiska iyo qalabka dhismaha ee dhowrista tayada dhismaha oo ay wasaaraddu ku shaqeyn doonto. Meelaha kalena waa ka wada shaqeyn doonaa insha Allah. Hambalyo guul baan leeyahay. Asalaamu calaykum. Nasra Bashir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.